kuna wanaagsan saaxiibayaal daawadahada channelkan ku cusub tahay subscribe ku samee isla markaana gambaleelka furo saadaasho wararka iyo barnaamijyada farlaatanka saacan ku baahino halkan aad ayaad ku masin saaxiibadan ugu soo biiray sidoo kale saaxiibadii hore noo daawan jiray ayaanu aad ugu mahadcelinaa daawadeel waxa jira cod sir ah oo soo gaaray goor dhawayto isaguna codkaasi uu sheegayo in gabadh reer Soomaaliland ay uur yeelatay isla markaana ay u sheeganayso qamar suugaani halka qamar suugaani ilaa hadda uu jawaab uu ka siinin gabadhaasi isla markaana daawad codkan sirka ah ee na soo gaaray ayaa sheegay in gabadhani ay uur u yeelatay qamar suugaani halka qamar suugaani uuna jawaab ka siinin gabadhaasi daawad hadaba ma xaqiijin karno uurka la isku yeeshay maadaama aanan goobjoog ka ahayn xilliyada uurarka la isku yeelanayo sidoo kale waxaan jawaab ka sugnaa fanaanka caanka ah ee qamar suugaani inuu jawaab ka soo siiyo arrintani daawad nala dhigaysa codkan isla markaana muuqaalka leeg saar siina shirgare waanad ku mahadsan tahay marka saas aad nagu xidhan tahay walaal القمر oo heeda ah walaal nigana dibaas si maxaa sameeya waa yaa maxaa jira walaal yaa walaal waxa jira heeda ah yaa walaal uur baan leeyahay yaa uur baan leeyahay yaad la walaal adiga anu maana dalada ya maana dalada wala walaal qamar suugaani aminki dhawe walaal waa qalbana waan is soo baad cadad uu ban iska waayey walaalada badhigayde walaal sa isoo soo aan isku noqono wan muday magara wallahi billahi walaal waaniga waraaqay gacanta ku haya kowde ima ka jirtiyo ala xagga soo biyan salaam balisubso wallahi wani subso say walaala ya wani subso say wallahi wana aqula salaala inge tabaa